maxay inuu soo saar weyne hoggaamiyeyaal hanan kara quluubta shacabka yay nagaga taagan madaxa aan kor u qaadi laanahay arrintaas ayaanu ku faaqidi doonaa warbixinteenani maxaynuu samayn weyne isbeddel ilaa haddana ugu nugulnahay afkaarta dadkaynaga waaweyn inaan qaadano taas waxaa jawaab ugu filan inaan dhammaanteenina lagu maamuli jiray xukun la yidhaahdo awowyaashan ayaa sidani samayn jiray oo aan bal ogolayn dhalintu inagu hoggaamiso waxay barteen ilaa hadda dhulka soomaalidu waa dhulka keliya ee waalidku go-aan ka gaadho mustaqbalka ubadkooda ama qofka mas-uulka ka ahi waa dhaqan caan ka soo ahaa ilaa awowyaasheen waxaana ay bulshada soomaalida uu soo gaadhay hanaanka dowladnimo iyagoo ku saleeyay dhaqankoodii waana tab sababta u noqotay in siyaasadda la geliyo hanaanka reeranimo ee 425 oo harmood ka noqday in waayeelka uun talada loo dhiibo waa dowladda keliya ee aaminsan in dhalinta taladooda lagu meelmari karin oo aanay awood u lahayn inay bulshada isku hayaan bulshada soomaalidu waa dadka keliya aan u carbin ilmahooda hoggaaminta cidna iskuma hayn karo ayay aaminsan yihiin waxaa meesha ka baxday hadda waxaana jira oo ay dunidu yeeshaa waxaana isticmaaleen awowyaashan ayaa sidani samayn jiray taasoo dan u noqon lahayd daayartii jiilasheedii kala duwan sababi lahaydna inay dunida casriga ee tiknolojiyadda la jaanqaado aasiya maxamuud cabdi star tv hargeysa